Ya. Sabah lan batar. Sota su qashayga ma. Dadka ugu fara batay san madaxweynaha ahay dadka dhama qiyaas kare inta qof ay yidhi dadka ugu badan. Dadka madaxweynaha war madaxweynaha ma yihiin. Neo waxaan ka xumahay dadka abaarta iyo dadkii la dhibaataysan ee waxba loo qabanay banaad ugu xumahay. Yeah. Marka hadda waxa weeye abaartii dadkii ma garaysa ceeri gaabay mise bilood bay joogaan dadkaasi waxba loo qaban. Marka lacagtii la gureynaa meeday? Maya day la galo ilaa kulligan isku mid baynaa laakiin lacagtii meeday walaal abaarta loogu talagalay. Wareena way wada maadsan tahay naadeer oksideen iyo facebookan gelayay. War soo ururin mar horaa la soo ururiyay mar walba meel la soo ururinaya mar horaa la soo gurayaa. Lacagtii meel ay qahay qabatay ninkan saddex bilood buu wadanka haystaay. Lacagtii waqtigii intaanu qabsan la soo guray meeday. Anyway, oksideen iyo naadeer. Xukuumadda hore tuugta ugu weyn baabay haydeen. I am a little bit. Ha ku waalanin inaad iskuulayo wax dhee buugaagta waa loo baahan yahay laakiin oodada xamed bareysa loo kala horeysiyaa loo kala guraa dadka abaartu hayso ee maalinka maanta baqtiyaya ee ceelgaabo agteeda ee waxba haysan aan ceello u maqnayn cidina u maqnayn niyo inay dadka ka fikirna fiican absolute madaxweynaha muuse bixi inay dadka ka fikirno sidii biyo loogu guri lahaa sidii raashin loogu geyn lahaa sidii guryo loogu dhisi lahaa wadadkeenu jaad un bay cunaane ma yaqaanaan inay dadkooda wax u qabtaan miyaa jaadka soo dhacay bibibibibibi sidii caashawaalo kale laakiin miyayna aqoon dadkeen guryo loo dhiso in dadkiina wax loo qabto in dadkiina laga fikiro in qof reer somaliland inaga gaajooda maaha in qof reer somaliland inaga baqtiya maaha in qof reer somaliland wax inaga noqdo maaha inaad ka fikirro weya dadkeena ka gaajaysan islaamaa jira iyo odayaal aan guryo goblana in xitaa kuwa guryo loo dhiso weeyaan wax loogu caawiyo guryo loo hagaajiyo somali garan kii jecelya kaali jeclayna waxba igama gelin laakiin waxa weeye dhibaato badan baa wadanka ka taagan dhibaato aada u fara badan baa ka taagan gaajo badan baa taalla marka gaajadii wax laga qabto bay aniga ay la tahay oo wax laga sameeyo bay aniga ay la tahay oo dadkeenu dee wada gacmo wada jir wax ku qabtaane dhintay dalka qof walba inakiisa uu ku diyaaradu weyn wada rusheenaya dalkeen rooga fara laakiin gacan ii waran asalaamu calaykum madaxweyne xaleenki weye madaxweyne xaleenki ii waran kaleda caafimaadka waran aad iyo aad xaaladka waran wallahi waa iska fiican wixii caaya wixii kale waxba igama gelin may kuwa ku caaya waafaqashti kuwa ku caayanaya maaragtaqaan somaliland ku caaya xitaa u keena kuwaasna waxa weye waa qoladii morgan baa nagaga tegay morgan abtiyaal bayn unahay morgan bay naga tegay morgan bay naga tegay kuwa morgan kii xabarkaana iyo gandi mr morgan bay naga tegay kuwaana abtiyaal bayn unahay iyo gandi bay naga tegay maa somaliland asli maaha mid waa naqana war reexaan war kan xulay caaya kii madaniga farti igu fiirin marka waxa weeye waxay u qaadeen dadkeen yaa ka farta hoos igu dhigay alla may kan ganiyo waxaa iska dhalay islaan mareexaana wuxuu ku dhashay xaafadda fakinka ergeysa waa garanaya waa garanaya yonga adisabasi fiican baa garana yonga xaafadda fakinku ku dhashay bal waa kaasaa dafiro ma dafiri karo de anaa garanaya ma faadi markaa wixii cuqdad iyo nacayb u qabaa gebi ahaanba wixii daaficay jamhuuriyadda barakaysana somaliland ma garatay
waa qadaad weyn horta, isagu waa ogahay, waa qadaad weyn maaha dadkeenna, waa qadaad weyn weliba la kordhabin weeye. waa qadaad weyn mawduuc aad ka hadlaysay waxay ahayd lacagta abaarihii iyo filmaantaas aad ka hadlaysay, caawa ma garatay? Haa, horta taasi halkay martay ilaahay kuma mariyo, aamiin be aamiin. meel daran bay taas martay kowde. Haya, marka horta taa iyada iska ilow, taa iyadaayo waxaan kugu uri guryaha London lagaga dhistayo waa la cunayo. Iska ilow maaha, intaasoo milyan bay ahayd, intaasoo milyan. Madaxweynaha laftigiisa sanduuqa lacagta lacag uguma iman, maaliyadda lacag uguma iman madaxweynaha laftigiisa, isagoo iyadoo meeshu densantay buu tegey. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka guddu saaro, baaritaan la sameeyo, ciddi cuntay maxkamad lasoo taago, maadaama Soomaaliland ay maanta tahay waddan dimuqraadiya, cadaaladana loo siman yahay, dadkana masaakiinta in iyaga la dulmiyo, in wax loo qabto mooyaane, diraali ka noqon mayno, ma garatay? Sax. Marka halkaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu sharciga iyo cadaaladda hor keeno, xataa haddii madaxweynehena horay siilaanyo, inkastoo aanan aaminsan. Madaxweynaha laftigiisa taladaa ka seegtay ee bugaag buu 1,500,000 ku bixiyey, laftigiisa $1,000,000 may bugaagta abaarta jooga ayay ku qabanlahay. Dadka abaarta waxa anfacaya ciyaalka bugaagta ma $1 baa lagu gataa qiimo malaha bugaagtiisa 50 cents. La xawla. Laakiin waxa ka horreeya gaajada. Dad baan awoodeyn gaajada wax lagu baranayaa, kuwan bahadhow tala anfacaya kuwa abaaraysan fahan, waa maalgelin, wax la maalgeliyo waxa ugu qaalisan ubadka soo koraya in wax la baro, kuwaasa dalka anfacaya, dadka anfacaya, diinta anfacaya. Xata kadib baa bugaagta sameyn lahaa. May dadka lama dhergin karay, lagu baa fiicanaya dadka lama dhergin karaya 1,000,000 hilaal soo dhawow bay dadka horta awaarta haystay, halkaa jooga cilada jooga ceelo u qodnayn cidna u maqnayn ba horta ka fulyeeli lahaa. Halka waxaa ka salaamay saaxiibka Hilaal Maxamed Hilaal soo dhawow. May dadka abaarta waxba lama gaarsiinayo, ubadka ayaa la maalgelinaya, ubadka dalka dadka iyo diinta waa anfacaya. Hadda waxa weye dadkaas way gaajaysan yihiin, biyo ma haystaan, guri ma haystaan, bacaad bay dhex taagan yihiin, cilay jooga, biyo baa qaraar ku noqday. Madaxweynaha waxaa ku codsanayaa inuu dadkaa booyada biyo u qaado. Horta ruweyda anagu adigaan madaxweyne, anagu adigaan madaxweyne ku magacowna goormad iscasiishay. Anigu garan bambay gorasaasiraya marka la soo caayo. Madaxweynaha dalka iyo dadka ma horumarinaya, wax u qabanaya, ka saaraya jahliga iyo fuqorka. Qoladan magaraasa ku caayisa laftirkooda jahli baa haya, iyaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in magaraansa in dugsiyo loo dhiso. Aniga horta madaxweynahay waa madaxweynaha Muuse Biixi, laakiin madaxweynaha qurbaan ahay, madaxweynaha sharafta leh waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayna waa isaga. Laakiin madaxweynahayga waxaan rabaa inuu firfircoonaado Muuse Biixi Cabdiyo si degdega miyiga ugu tago. May Muuse Biixi miyigana ugu tegayaa, magaalada ugu tegaya. Gabriel maanta wata Facebook ka hadlayada inaan Hamburg isfahanay. Yaa dhalay. Muna marka waxay ugu tiri inad weyna hablo habar yuris bahaya. Aha, meel waxaad waa isla waxay ugu tiri muriyada. Yaa lacagta gurayaa buuxo. Ah, waa jamhuuriyadda Soomaaliland. Hilaal warq salaamay Allah yasiinka. Ay sabi karaan oo yaabayo. May halkaas isagana waxa ka salaamana lama yaabayo, halkana waxa ka salaamana ruweyda muwaadin ka soo jeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu saaxiibnahay oo run ahaantii jecel horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa la yidhahda Hilaal Maxamed Maxamuud Cusmaan, waa abgaal weeye, waa agoon yare, ma fahantay? May Hilaal Maxamed Maxamuud Cusmaan baa la yidhahdaa, waa abgaal weeye, waa agoon yar weeye, wuxuu jecel yahay horumarka gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamhuuriyadda tan barakeysan ee Soomaaliland. Wuxuu muddo in dooro kusoo noolaa Hargeysa, inkastoo igu yidhi maalin baa laygu xidhay burcadbadeednimo inta layga shakiyey, deet waxaan ku yidhi amniga Soomaaliland saasuu u sugan yahay, laiskama sugeli karo soomaha. Ha, laiskama soo geli karo, defdeftaas inta ma jirto meesha, ma garatay? Anyway, maxaad igu kordhinaysaa dadka naafo aniga meesha igu jireeda.
waxa kugu soo kordhinaya aha waxa kugu soo kordhinaya marka hore horta madaxweynaha tii madaxweynahana caayda waa looga fiican yahay horta ummadaada ha caayin iyo shacabkaaga xataa kuwa ku aflagaadeeya madaxweynaha tahay shacabkaaga u jawaabaya qof kastoo somalilandra inuu $1 sanduuqa ay ku rido laba doolar kii awooday kii awooday saddex doolar afar doolar shan doolar dadka abaareysan gaamay waa sax wey qofki inuu daily lifekiisa bariiskiisa ula soo baxo waa daanta kuwan cayl dhaqaata kuyaro labaatan jira cayl qaata soo maad arkin daanta kuwaas mada waxbay baranayaan baa laga yaabaa laga yaaba inay baranayaan waxyaaba laga yaaba may dheel lifekaagana iskala soo bax qarankana waynu adeegaynaa allah mustacaan hilaal ba isna halkan raba inuu barnaamij kasoo qayb galo hilaal soo qabo anuu hadda shaqo kasoo baxay cashan samaysanayaa habeen wanaagsan ruwayda faraxay waana kusoo hambalyaanayaa waa ku dhiiri gelinay ha waa ku dhiiri waxa weeye anu dadka horta amay dhegeysa ama hay dhegeysana inikaydii taalla amay caay amahay caayina inikaydii taalla qofkii soo dhaweyna welcome laakiin waxaa ini sheegayaa maanta maan aadin dahshiil oo jaaratigii aan sabeynayay $3 kafigaa siisataan ee dadka waalwaalan ee darqyada jiifa wax loogu qabanayay kadaaligna waxa weeye de qof waliba dambuleyaa dantayda mashquul kuma yahay facebook qof waliba de bariiskiisu la soo baxayaa laakiin waxaan ka hadlayay somaliland dayaynu aaminaana abaartii lala tegi lacagteedii oo allah aqoon xaristaan laleeyahay waxaa sameyna qalad ahay dadkaaga inaad ka naxdid baa fiican qofka balaadankii laba dhagaxa qadaad weyn baa tay haba gudday ma jecli qadaad weyn inay iisoo galaan ma jecli koonfurta inay iisoo gasho laynkan absoluti waa necabay reer koonfurka ma jecli si naag isga ooyinayso lahayd hargeysaan ka yimi baasboor baa soo doonta naag dabiir lama yeel ahayn naagta hargeysa ka timi baasboor ba reerkiisa la yidhi maxaa marba u dooranaya mise waxay u dooranayaan galowa baasboor no ma dooranayaan somalilan baasboor bay leedahay somalilan baasboorkeeda lagu dhoofaya baasboorarka somalilan ma aaminsan anugu laakiin dadka dooranaya halkaas waa waali ka jabuuti bay qaatanaya ka etoobiya markay qaadanayaka qaadanayaan xamar baasboorka talabaad xamar waa uu gubtay wuu dhammaaday xagee lagu tagaa xagee lagu aada baasboorka qaadaad weynta ii sheego qaadaad weyn baasboorkeeda xagee lagu tagaa ninkii bay igu soo laabtay adhowane waan kasalgaranaya isagoo dhan qadaad weyn baasboorkeeda xagee lagu tagaa ma raba ninkaas inay igu soo noqdo qadaad weyntahay reer burca ku leeyay laba dhagax baan ka ahay xagu ka yahay reer burco anaa reer burca ahe marka waxa weeye reer somalilan oo walaalayaal inikoo iga raallii ah somalilan baynu nahay dadkeenna intaynu isximinayno kursi baa la boobay waxaa la sameeyey dowladdooda tuug bay ahayn yes alaaqiraya macasiraya tuug ahaa yes bukaan kale uu iska lahay naagtiisu lahaa xad oo waxa weeye iska aam waxa weeye aamuso maaratay sida iyo xaaska ku jira maaratay bad oo kale ma fahantay marka sida maaratay tuugatuugaa wixiisa ku waday aakhiradiisu laakiin sugayaa laakiin waxaa ina sheegay reer somalilano dadkeena bakteeya wax allaale wax loo qabtay maanta absoluti ma jirto iyo wax loo hagaajiyay toona marka waxaan doonayaa $3 oy kaafi ku cabtaan galaas kaafiad siistaan maalintii mana maalinta lix kaafi ooad cabtaan mi $3 ah marka waxayna ka codsanaya ama $1 halaydinka siiyo ama $2 wixii kaafiga laydinka siiyo wuxuu doolaba ahaaday $3 baa anigu ina weydiistay inaad soo dhigtaan dahabshiil charitiga dadkeena walwaalan ee dharkood xidxidhan ee kabaala allahuma istacan derbiyada jiifa
اللهم استعان مسكحودي إلهي دي حق إلهي لقى قاضي أما دادك بدأ كودي هو عشان حبضي فقش تتالدين السياد بغي فقش تيساق ما كتري ما هون دارو صبين قرن هوية كتري عيد ولما فقش تواهد سياد بغي بركة حوية داد كينا بختي يا إيه حبضو يوغو يرير كل عين أما قاركو داو عيهين عيد نحين عيد أمغنين عيلو قدنين ولا ليال 3000 دولار ودخل الله وصبي وحوين بيوغوينيسا مركا انت هابل كفكرة 3000 دولار كفكرة سيرو حقوقه بانو سي مالك المانتا دي سند بيقا على رسا سمين قرن قوري دو مركا يقوري رقا لونسو لما دختر لونسو دي ولد دينا نوكا ينسيسو بيها بلاش تحي بلاش يهين لايرك بلاش يهي ودي ولد دينا وعاوز سرر ودي ولد تيفي ودي ولد سايني كشيغة هوري لا شيكا يسانا بس كحوذو سعيلو بالكفكرة انا سي سند وحيرين لحمين لغانا دي غبر عميلة الشيسة حاجي كسو قلي إنه ما عرفتي شيخ وكرا لغانا دي صو مركا ولا ليان ميلا صدو ويسك بنايهين دك ربرعو أما دك سومالي لان أنا تايدا نقو عاوية ولي با نقو ربرعا باللا بريريجي لو روني ينا وود دنبايا سيغان لغانا دي سيه كلا ورما يبرع لغانا دي سيه سيغان لا بريري بانا دي سيه مركا بالمقالة دي نقو يقولون تبرعو حتى اللي سيه بالا شيغي ماشي عيار كبدك عياريين walaalayaal magaalada burco way qoruntay seen uga shaqeynayeen magaalada burco reer burco ka kaca fadhiga ay iska deeyno qabiyadda xun iyo waxa istibnimada ah iyo waxa laga hadlayo iyo waxa xun ay iska dhaafno sababta waxa weeye burco magaalada burco waxa weeye magaaladeena waa magaalada aad u soo jireen waa magaalada fiican waa magaalada biyele biyeheedana waxa jeclaan lahaa cashuurteeda ta adigeeda tabiyeeda la waasayna soo galo khudradda way ka baxdan burco haddii aan beeraneyno marka biyeeda iyo waxeedana inu hagaajisano please ita seen ka baray aanu wax kale aanu weeli sheegay oo kale ma jirto wa salaamu alaykum aad baad u mahadsan tihiin abaartana madaxweynaha waxaan ka codsanayna sida biyo ugu geyn lahaa oo dawooyin ugu geyn lahaa oo dhaqtar ugu sameyn lahaa oo guri ugu sameyn lahaa fuligeeda qabta madaxweynaha umada Soomaaliland musabbiix baan uga dhawaaqayna si dadka abaarta lacagtoodu waa la cunay الدبل يسووا هكا تلا والسلام عليكم وانا ما هتستهين قف كان يجينا سوق بتو حدو يسوق له حدو يسوق مواي لا نو بيجر ويسوق بس مواي مركا وعك عصر يا دولة دا وسيرة دا دك ودك سوبل لان إن سيدك دجارتا وقلان ويا بارتا وتقال وانا ما تلك سيحن بريتك سيحن ساد بك سيحن سوي حقوق قبل الحين يفولوا القبطان ولا ليام saayn sabeyno sabta xawaye dadka wadadkeeni dadka baqtiya wadadkeeni dadka dhamaanaya wadadkeeni dadka bilaabiya wadadkeeni marka xawaye diyaaradu way raado rusheysay Soomaaliland waa mid hal habo hal qof oo Soomaaliland ina xaq gruufay ku dhacdo ma baahnin madare Soomaaliland ay ku gudaa jooga chaadka wowo Itoobiya kisiray lacagta ka fikiray ilo kora dadkiina siya lacagta walaalayaal dadkiina abaartayso lacag siya taas aniga oran lahaa dadkaas hal siyo wax hal loo qabto wax wallahi billahi tallahi hello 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 hay waa kuma hayada ma waxa tay sod Soomaaliya boqol iga shida kuwaas ma jecliye si Soomaaliland ma Soomaaliland baa taa meel uu Soomaaliland u baraqana imoqte bariga galbeed meel kale ma aqaano kala bitum baraha wala ba Soomaaliland ba tan aad yar haade soo dhow haddii Soomaaliland tahay aad qad weyn igu ahayn walida dariska kula walida dariska kula gobolka sool iyo sanaad soodi sanagaa lugu wadaagay xagga dariska adiga dhigaysa soodi sanagaa lugu wanaaye ana aniga kula hadlaya ahay of course ergaba daga ha soodi sanag sanag ya daga ergaba daga sheekh saxaq waa ku aasan marka maxaa ka hadlaysa awoogay baa ku aasan eh sheekh sa anyway waxa ka hadlay ergaba abaarta haysa inuu weydada waxa uu soo kordhinaysa ergaba dadku way taagtaagayeen abaar baa haysa biyalaan ba haysa darqeeday joogan arig uu ka dhamaaday kuwaas aan ka hadlayo dawladdu waxay ugu qaban lahayd si degdeg ah maasha Allah maasha Allah
إن شاء الله إن الله حدودنا والصحراء الله يسموه قد ماي والحرية تا والحرية ها مركا دادك عوارتو هاي سوالا لو إيه قاتي سمارتي دادك نيا وين إنو كان إحنا وقريو ودسنا وبيرا برناسا لوردسو ودبدا نشوغو موقتا إلا دير إيه فاهم اسم الليه رنويقو خضرات دينا وي بيرتان فردينا ويستان لو دينا ويستان عريقنا ويستان وحسا عدانا مجرتو قريو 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 نحل السيح إن ريجينا ويستان بيه تانكي ومانت مغر رنبيه لفتي قوضو ماشا اسكفر فرنيا شقوي كالا باري لها والله صوت انا درسوده و الله الله ما شاء الله سوده و ادار مدحوينه وحنا هي مستقبل كي سومالي لان لبدنينا مدحوينه سو شرحها فقاد يا روحو انا مدحوينه مستقبل كي قربان هي حدنا ولا 3 دولار ما عرفت ايان ورورينيا لعق بدن بيني ما ويدينيو اكون بايني سو فريا تشارتي اي ددك ولوالان اي دي هورت برعه او بدن تحي ان لا دويو dumar key ragga dhaqtar loo sameeyo kadibna ceel gaaba la geeyo kadib hargeysa la geeyo de maalinba meel wax loo ururiyo charity weyn $3 no big deliver inaade marka daabshiil ba soo dhigay ku soo qoraya walaalo marka halka dhiga lacagta kulli sanad ba ururaysa $3 wad ogtiin dawladdu way caawine maalinba magaalada u dhisida maalinba magaalada u dhisana dadkeena walwaalan ay xanuusanaya metaliilka ba baantay inaade There was my sister another. Thank you. Hi another. Salam alaikum. So do. I want to. ومدر هير سومايلان مدحوينين آخر كسلامية مدحوينين ومدر سومايلان وحكا عطسرية عبارتين وكده بطاقو وددك بيهو قادو ووددو ومديسي ومدحوينين ويهي ومسؤول كمان تكيهي إساقا مسؤولية داسي سارت مدحوينين هيقا يو مدحنا سومايلان بو يدقاتان بيهو شبان عبارت كده بطاقان دووين وقادان لسكولة جايسان دادك قيلة يو عنكا عطسرية إنا لما عشنا صدق عشان قيرين أو لعتك قير الله هاي صدق كحلو بتبين لها وشارتي أنا سميسان لعتك من جد تشات كون العيدين شارتي وبتبين يركنا يركوا يقرا ليا وضدك مساكين تاعي بختي يا ما بالها قيلنا ولا ليا عنت معناها عننا كيف كنا صدق حقوق قبل الحين وإنه شارتي وسمي لي ولا تدنا عمين ومينه مدحوينه ولعتك وديبينا ولا تدنا عمين ومينه مدحوينه وعمينه نضدك دبت تشكوذا تشوقو madaxweynaha lacagta loo dhiibay gacantisa loogu tirinaya kuwa qayil iyo qaadka maalmaha joojiye shan cisho iska joojiye jaadka caafimaadkiina ku jira lacagta hal ururiyo waxa weeye donation baa duka loon joora ku dhisay ceeb maaha donation ku jira dunyada oo dhan marka wala donation baa sameeyna donation ka hadidina Soomaaliya hadaynu nahay ha qayilina magaalooyinka oo dhan ayaa laga qayilin Hargeysa Berbera meel ayaa laga qayilin 5 days dadkii naqaadka joojiya lacagtaas ee donation ugu sameeyno walaalayaal isbaxtiya maanta jaalaha cunina marka say lagu qabano dadkeena masaakiinta ah weeyaan nimanka jaadka keenayowna lacagta jaadka ku soo gadaa donation ku soo bixiyay dhukura sida dadka abaarta jooga biyo lagu qaadi la guriyo lagu dhislaa assalaamu alaykum subaxaan hanoolaato shalay lacagta salaam jirna wadan urdin baynu nahay adduunyada way mikeen aragta adduunka weena daawanaya kuligaan isku mid baynu nahay qof Soomaaliyeen xaq gurufa yar inay ku dhacdo si leeyno xasuuqay ma rabno dadkeena inay is ku dhintaan ma rabno dadkeena inay gaajo ku dhintaan ma rabno assalaamu calaykum wad maad satiin i love you everybody bye bye